maamulka dawladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa wada olole nadaafadeed oo laga sameynayo xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Ololahan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii loo hagaajin lahaa bilicda xilli bulshadu ay dib ugu soo laabatay magaalada Boosaaso maadaama bilihii la soo dhaafay uu ahaa waqti kuleyl ah isla markaasna ay jireen dabeelo xagaay ah oo magaalada qashinka soo gelinayay. Waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose oo ololahan horkacaysa ayaa sheegtay in ololahan ay socon doonaan inta laga hagaajinayo bilicda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waa ololayaashii joogtada ahaa oo laga shaqeyn jiray degmada Boosaaso. Waxaan ma rabnaa waqtigu iyadoo haatan laga baxay xilligii xagaaga ahaa laga baxay la galay xilligii qaboobaha ahaa in labanlaabno oo aan xoojino awalba waa wadi jirnay inaanu xoojino oo labanlaabno ololihii nadaafadda oo laga shaqeyn jiray nadaafadda jidadka laamiyada haddii ilaahay idinka leeyahay meelaha ay qashinka ay soo tuumisay mataqaana dabayshii ayaa aad iyo aad rabaa in looga shaqeeyo la dardargeliyo. Waxaana wada waxa weeye waaxda arrimaha bulshada degmada dawladda hoose ayaa wada hawsha sidaasay ku soconaysaa. Waana wadaynaa haddii ilaahayga idmo intii aanu mataqaana magaalada aanu ka tirtirayno ka dhammaynayno aanuna ka dhigayno meel mataqaana nadaafadeedu iyo wixii mataqaana xagaagii qashinka ay keentay ay noqoto meel nadiifa oo lagu kal mataqaana aad iyo aad mataqaana indhaha u soo jiidanaysa bilicdeeda iyo mataqaana quruxda magaalada aad iyo aad baanu mataqaana rabnaa inaanu u dardargelino. Sidaasaanu marka hawshaasi ay ku socotaa sidaasayna mataqaana aanu ku dardargelinaynaa. Hawshuna awal waa ay socotay agaasiyaasha waaxda dawladda hoose iyo dhammaan shaqaalaha ee dawladda hoose oo mataqaana waaxda siiba arrimaha bulshada hawshan aad iyo aad bay mataqaana ugu heelan yihiin dhammaan dadweynaha mataqaana nadaafadda ee ka shaqeeya oo degmada dawladda hoose hawshan ayay mataqaana u qabanqaabinayaan. Halkan keliya ma ahan meelo kaleetana waa ay ka socotaa oo badan sidaa la aligeed. Waxaan rabnaa mataqaana in dadweynaha shacabkaana ay ka qayb qaataan iyaguna nadaafadda qaybtooda ay ka qaataan sidaas ah ha u ogaadeen hana ogaadeen macnaha khidmadda laga qaado oo cashuurta in loogu shaqeynayo nadaafadda laga shaqeynayo aad iyo aadna dadka loogu adeegayo. Cabdiqani Boos SBC Boosaaso. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Suntel. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.